حمانتي مقالة ده هرقيسة لقو حسيم حس كمالين تا عرورتا أفريكا وحانا سوق بان قابزي وزارة ده شغقلين تيارمها بلشة ده سومالي لان وحاق قوبتو قها مناسبة ده سياق اسمها قود اي وزارة ده شغقلين تيارمها بلشة ده اقاسم واحد كارمها بلشة ده وزارة ده يهاي ده هلا شقية وزارة ده وحانا هالكاس لقو صوبت ده جاي ترغفا اكو قدا من عرورتا سومالي لان يقو هالكاسي قوبتو قهاين عرورك لدوان oo ku jira xarunta dhaqancinta maxamed booge oo imaamusha wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada Soomaaliland waxaana halkaas ka hadlay masuuliyiin kala duwan maanta ay tahay taariikhda 20ka bisha sidoo kale aynu xusano 20ka 16ka Juun oo ah maalinta carruurta Afrika xuska maalinta carruurta Afrika waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin ay shucuurteena aynu ka dareemino qiimaha iyo qayaha ay leedahay waa maalinta aynu dabaaldegayno dhalankeena waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb qaato xafladan aad ka qurux badan waa xuskii kale in qaban jirnay sanadaha ee dabcan maalinta carruurta Afrika ee halkan waxaa jooga maanta oo indhihiinu ay qabanayaan waa carruurtii ee xarunta dhaqancinta maxamed mooge ee dabcan wasaaradda masuulka ka ahay oo dabaaldega maalintan qayb weyn ka qaadanaya oo dabcan ka muuqato indhahooda iyo muuqooda isbeddel aad weyn ee dabcan dabcan waxa xusid mudan in sanadkan waxyaabaha ugu mudan ee ah in xoog la saaray ka mid tahay sidii carruurta cadaalad u heli lahayd dabcan si cadaalad loo helo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in ilmaha laga soo bilaabo cadaaladda cadaaladduna waa waxay dhammaanteen wada baahanahay ee dabcan waxyaabaha tiirarka ugu horeeya ka mid ah ee wasaaraddu ku shaqeyso waxa weeyaan in la helo shuruuc dhammaystiran oo arrimaha carruurta ah iyo in ilmo kasta oo muwaadin oo Soomaaliland ah oo helo sidoo cadaaladda la filayay in ka shaqeyno dabcan waxaan cod dheer ku sheegaynaa oo meelba ku gaarsiinaynaa in qof kasta oo muwaadin amba waalid ahaado amba dowlad ahaado amba qof muwaadin ah ahaado in ilmaheena muwaadinka ee Soomaaliland ka ay ugu dadaalo sidoo cadaaladda la helay maalinta carruurta Afrika maalintan waa maalin runtii qiimo badan isla markaana sanad kasta dalalka Afrika dhamaantood ay xusaan isla markaana lagu astiyay inay tahay maalinta carruurta bal laba kelmadood oo kooban aan ka yiraahdo maxaa maalintan lagu astiyay maalinta carruurta Afrika waxa dhacday sanadku markuu 1976-kii ayaa magaalo ka mid ah dalka South Africa oo la yiraahdo Soweto ayaa waqtigaas South Africa waxa ka jiray ama dalka xukumeeyay nidaamkii midabta koorka dayatana carruur badan dadka madawga ah oo dhamaan dadka madawga ah dhamaantood xaq u ma lahayn inay waxbarasho tayo leh helaan dayatana maalintaas oo ku beegnayd 16kii bishii 6aad ee 1976kii ayaa carruur badan oo boqolaal ah oo madaw oo reer South Africa ah ay isugu soo baxeen iyagoo banaanbax weyn sameeyay banaanbaxaas ay ugu tala galeen inay ku doonaan xuquuqda waxbarasho ee ay u qalmaan waqtiga dalka South Africa wuxuu soo saaray sharci oranaya in carruurta madawga ah aanay waxbarasho tayo leh uga qalmin ba sidaas daraadeed maalinta waxa dhacday booliskii dalkaas ayaa carruurtii dhamaantood laayay waxaa la sheegaa inay halka ku dhinteen ugu yaraan 100 carruur ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada waxaana uu sheegay in carruurta Soomaaliland ay u baahan yihiin garab istaag xeerka dhowrista carruurta oo golaha wasiirada dhawaan u gudbiyeena inay ansixiyaan si carruurta xaqooda iyo xuquuqdooda loo dhowro guud ahaan waalidiinta iyo cid kastoo ka mas-uula carruur waxa iyana waajib ku ah in biyontooda iyo u diyaarinta mustaqbalka in wada jir runtii lagu qabto si aan ummad qurux badan oo dalkeena u soo baxa aan u helno waxaan u mahadcelinaa wasaaradaha waxaan u mahadcelinaa dhammaan hay'adaha oo raasay ee UNICEF iyo dhammaan hay'adaha maxalliga ah kuwa caalamiga ah ee qayb ka qaatay munaasabadan maanta aan joogno hay'ad high blood national save the children ee nafis fishan iyo cid kale aan magacyadooda xusay ku qoran ee boardka waxa sidoo kale u mahadcelinayaa عبد الرحمن تشومبو ستار تي في هرقيسة.